الله نحرسته وحا حالي مغالدة عابد واقع وقويق قبل كالقدود كوكيريو دي مرحبن عبد الكريم أحمد بلحن وها سمفلق يوريه كهول قلق قدها مغالدة سي مرحون كأي وقيريو دي داوع درون وقيستي أسكري إلالية كاها حرون لغو هيا عهورتا قومها ومعملو كاها مرحون كقيريو دي حرون تلو كهول قلق مرحون كأي لغو مغعاب يي تاكلو تاسيو قابس كاشا يوهر قليين چالية دي وسارد وحبرشاد إمام الكقلودد warka ayaa sheegay in Cabdikariin Bulxan iyo askariga uu soo kala dhex galay muran isagoo kadib ku furay rasaas taasi oo ka haleeshay madaxa waxana uu mar dambe u geeriyooday dhaawici ka soo gaadhay rasaastan Cabdikariin oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa ka hawlgali jiray warbaahinta dawladda isagoo wakiil uga ahaa gobolka Galgaduud gaar ahaan magaalada Caabad oo ah sidoo kale waxa uu ahaa nin u ololeeya nabadda waxana uu ku caan baxay naftada barnabada magacaasi uu ku soo gali jiray aaladda Facebookiisa ehelada marxuunka ayaa dalbanaya cadaalad iyo in tirka loo geeyo askariga dilay marxuun Cabdikariin Axmed Bulxan oo ahaa nin caan ah oo laga wada garanayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya wada maxamed jamcaan MTV macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 waa xidmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo biribirka u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys kadibna dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kenyan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah